Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku taxan janaalka Farqurxin. Janaalkan markasta wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idinka xaqabtiro casharada barashada farqurxinta iyo qaabka qofka uu ku toosin lahay fartiisa. Janaalkan markasta iyo maalin kasta wuxuu soo dhigaa casharo lagu diyaarinayo ardayga ama qofka bartaha ah ee ka baranayo janaalkan casharada la soo dhigo. Janaalka maanta wuxuu idin soo dhigi doonaa casharkiisii shanaad kaasoo aad ku baran doontaan xuruufta iyo xarfaha soo socda qaabkii isugu xirmi lahaayeen iyo qaabkii loo toosin lahay. Mahadsanidin, la socod wanaagsan. inshallah shaqalkan kan waxaa loo yaqaanaa shaqal gaab iyo waxaa qaadan doonaa iyo shaqal dheer. Waxaan bilaabeynaa xarafka waxaynu ka bilaabeynaa sida hore sharciga dhexdeega waxay ku dhigantaa labadaas sadar waa baseline loo yaqaano. Waxay ka bilaabenaysaa sadarkaas waxaa la geenaa kor kadib waa soo celinaysaa hoos. Labadaas gar inay lahaato waa qasab. Haddii labadaas gar ay yeelan weyso waxaad dhigayso waxba kama jiri doono ama waa shaqal. Markana ku xidhino hoostaas ka bilaabaysaa. Marka hore wax u dhigaas ka dhigaysaa sida u taalo marka hal mar isku wada xir sidaasay noqon. Tusaale ahaan marka xaraf ka bilowdaan qorno miin oo kale ayadana waa sida aad oo kale labadaas leena ku wada dhigmaan dhammaantood dhaxleey oo dhan intaasaa lagu dhigaa. Kale keligeed aan dhigno hoostaasaan ka bilaabeynaa ilaa korkaas basaan ku dhigeen. Laba isku xirno markaa wada xirno hal mar aan isku wada xirno. Sidoo kale eeda waxaa loo dhigi karaa qaabkan kale in saas la yiraahdo saas ay soo noqoto madaxaas loo sameeyo labaas qaabna baa noqota eray ka bilowdo ehel. Tusaale ahaan ehel xaraf kasta meesha ku dhamaado iyo meesha ku bilowdo fiidiyowsha kore kusoo qaadane soo daawa hadda inaad cusub tahay waxay ka bilaabataa meeshaas ka bilowno. Markaan ku dhaha labada gar waa muhiim waxay ku anfaci doontaa markaad i'daan aad ku xiri doonto i kale labadaas i markaasay ku anfacay garkaas hore iyo garkaas dambe xiligaas ku anfaci doonta. Okay, marka tusaale ahaan xaraf i i'dan ayada laba nooc loo dhigi karaa. Mar ayadoo eedaas la okeysiina oo meesha kaloo laga kala furaa
meeshka laga kala furaa i way noqotaa sidoo kale i waxay noqotaa sidaas in loo dhigo oo waxba meel laga kala furo laba sano iyo loo dhigo okay eray i ka bilowda iyo tusaale ahaan watasa marka hadda waxaan isticmaalnay midii oo la kala furin okay horaan sii socono xarafka o sidaasaan dhigaynaa sida caadi oo kale labaas far inay aad ayada waqsan sidoo kale waxaa loo dhigi karaa saas in la yiraahdo ana saas la yiraahdo way noqotaa labaas dhinac in loo yeelo ama in sida hoos laga soo bilaabo oo sidaas la yiraahdo qaybta soo loo sameeyo marka okay laba aan isku darno markaas garkan kor u taagan aan dhigi doonaa bakasa oona sidoo kale waxay noqotaa saas la yiraahdo hoosta laga soo bilaabo hoosna u noqotaa waxaan sheegay meesha kor inay ka bilaaban karto oo sidaas loo dhigi karo waa koow labo inay meesha ka soo bilaabato oo sidaas ayada loo dhigo kala aan isku xirna marka labo Sabe. Okay. Intaas waxay ahayd shaqal baysi loo kala shaqal dheeri shaqalka maanta waxay dhammaan shaqal gaab wala shaqal isku madaxleyda markaan soo kala saarin waxaan soo kala saarnay qayb shibane iyo qayb shaqale qaybta shaqalka waxay kasii kooban tahay laba qaybood shaqal dheeri shaqal gaab si kala شاء الله أصدقائي في ذكر أكتوبر برنامج مكانكمعني fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelkan Far Qurxin si aad u hesho casharada ku dhaafay casharada cusub mahadsanidin.